deegaanka xaarxaar ee degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa maanta waxaa ka dhacday xaflad lagu soo gootinay arday dhameystay Qur'aanka Kariimka. Xafladan oo ka dhacday madrasada Abubakar Sadiiq ayaa waxaa ka qayb galay nabadoona waalidiin, mas'uuliyiin ka socday bangiga Amal, kuwaas oo ardayda dhiirrigelin u sameeyay. Ugu horeyn waxaa munaasabadda hadal ka jeediyay macalin Aadan Yaquub Axmed, isagoona ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay barashada diinta Islaamka. Walaalayaal, Qur'aanka Ilaahay waa iftiin, Qur'aanka Ilaahay waxa weeye waa nuur, Qur'aanka waxa weeye nolosha adduunka ku xiran yahay. Haddaa waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa aan fiirino, waxa weeye dadka bani'aadamka markay nolosha waxa weeye adduunka la keeno, waxyaalaha noloshooda ay ku iftiinto ama ay ku hormaraan waxaa ka mid ah Qur'aanka Ilaahay weeye. Sida waxa weeye boorkan hadda inooga qoran inallaaha yadacu, waxa weeye Qur'aanka Ilaahay qolana waxa weeye qoomnu korbu Ilaahay ugu yeelaa oo Ilaahay sharaf iyo cizu ku siiya, qolana intay ka tagaan ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku duleeya. Sidoo kale maamulaha iskuulka hoose dhexe ee Xarxar iyo maamulaha dugsiga sare ee muntada Buurtinle, waalidiin, culimaaudiin iyo waxgarad kale ayaa dhankooda sheegay inay ku faraxsan yihiin xafladdaasi. Ardayda Qur'aanka dhameysay waa xafladdii koowaad oo Xarxar isugu yimaado oo Qur'aan ah. Deegaankan mudan baa dugsi Qur'aan laga dhigayay, marka waxaan kula dardaarmayaa Xarxar in Qur'aanka la weyneeyo oo ardayda Qur'aanka loo dhigo oo lagula dardaarmo oo lagu cabiidiyo oo awoodda la saaro ardaygu inuu barto Qur'aanka. Waalidka inaan u diro fariin ilmaha yaryarka ah inta ay yaryar yihiin ayaa aad loogu dadaalaa inay dugsiyada Qur'aanka iyo xadaanada iyo meelaha khayriga ah ee Qur'aanka Ilaahay iyo xadiista iyo salaada iyo beeska qofka laga soo dhiso aad iyo aad in loogu dadaalo, halkaas qofku ka soo dhismayaa. Waxaan kaloo mahadcelinayaa muxsiniinta walaalahaya oo dugsigan qayb libaaxle ka qaatay oo ilaa iyo hadda gacanta ku haya. Waxaan kaloo mahadcelinayaa gudoomiyaasha Amal. Ilaahay waxaan leeyahay idinkana khayr haydan siiyo. Xadiiska Nabiga sallallahu calayhi wasallam man axaba an yusaxsaxa can innaar, ruuxa jecel in cadaab laga badbaadiyo oo waxa weeye udkhila aljannata, ilaahay uu janno geeyo ruuxa doonayo nabiga sallallahu calayhi wasallam. Faltaati maniyatu, ha u timaado geeridiisu, wa huwa yu'minu billaahi, isagoo iimaan leh oo ilaahay rumaysan. Qaar ka mid ah ardayda isugudinta loo sameeyey ayaa dhankooda soo bandhigay aqoontii ay ka barteen madrasada Abubakar Sadiiq. جميع الإمكانات والطاقات لخدمة القرآن الكريم وإلاء وإن من أعظم ما يخدم به الدين كلام الله عز وجل. القرآن هو كلام الله منزل غير مخلوق الذي أنزله على نبيه محمد صلى الله عليه وسلم باللفظ والمعنى. dowada kale macalin Bashiir Axmed Biixi oo ka mid ah barayaasha ugu caansan degmada Buurtinle ayaa dardaar u diray ardaydii dhameysay Qur'aanka Kariimka. Ardayda Qur'aanka waa la baray, Qur'aanka waa inay xifdiyaan, waa in tafsiirka Qur'aanka la baro. Waxaan soo jeedin lahaa magaaladan waa magaalo weyn, waa magaalo koreysa, marka hadda dugsi hoose dhexe way leedahay in la bilaabo macahad lagu baranayo shareecada Islaamka. Ugu dambeyntii maamulaha bangiga Amal Sacuud Cumar iyo madaxa suuqeynta bangiga Amal Xuseen Axmed Cabdille ayaa si wada jira munaasabada u soo xiray, iyagoona awaamini gudoonsiiyey ardaydii dhameysay Qur'aanka Kariimka, waxayna ka hadleen muhiimadda ay leedahay barashada diinta Islaamka. Waa waxyigii lagu soo aaminay Malakul Jibriil calayhi salaam, Sayyidul Malaa'ika, oo lagu aaminay oo loo soo dhiibay, haddana uu ku dejiyey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Taargadku ma aha Qur'aanka la dhameeyo, Qur'aanku waa sax marka hore in la barto, markaad baratid xifdigiisa ku xiga, xifdigiisa markaa ku xiga, dhaqankiisa ku xiga. Amal Group ama bangiga Amal waa horumariyaha qofka, qoyska iyo ganacsiga. Marka runtii waxaan ugu talagalnay meeshan iyo xafladan qiimaha badan wuxuu dhiirigelinayaa Qur'aanka bay dhameeyeen, way xifdiyeen, waxay u baahan yihiin inay horey u socdaan oo cilmigii bartaan. Waxaan u keenay oo u wadnaa
kitaabada cilmiga aha kuwii ugu muhiimsanaa oo runtii hadda ay markii tilaabada ku xigta ay bilaabi lahaayeen ah iyo wuxuun dhiirigelin ah oo lacag ah Mawlid Maxamed Kooshin warbaahinta SBC degmada Buurtinle aniguse waxaan isticmaalaa Samtel isagu ma uu isticmaalo Samtel anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma samayn karayo warma ahayn run miya waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaash bishii oo dhan waxaan ku hadlaa $5 oo kali ah caadi maaha maxaad mar horey igu sheeg weeyday fikir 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 PC shirkadda Telecom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bushaareenaysa in iyagu gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka PC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama account-kiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka PC, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. PC si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. PC.